waxaan ka hadlayaa waddada cabuud lagu soo rogay maanta maanta roobku bilaabay yaa lagu soo rogay cabuudda maanta roobku taa daroray yaa cabuudda lagu soo rogay yaa lagu soo rogay waddadan maamulka waxaan u sheegaynaa gobolka awdal ka taliya dadka qasaarada ka daaya leh imika biyihii baa joogsanaya dadkii meelay meelaan ma jirto waddada way xidhan tahay maanta roobku daranay cabuud baa lagu soo rogayaa marka waxaan u sheegaynaa maamulka gobolka awdal iyaga ka mas-uula madaxweyne ahaan waxa weeyaa ninkan meedhanay isaguna waxaa leenahay dadka sida ka daa waddada ma caad u samee ama ciidda dadka kaba qaadee ma dadka xashiish ama xanuun bay ka qaadeen imika hargab xanuun magaaladii waa dadkii waa digintay moogtay waddadii way xidhan tahay waxaa lama qabanaya cabuud baa lagu soo rogayaa madaxweynaha soomaaliland waxaan u sheegaynaa muuse biixi cabdi isaguna dee si degdeg wax u qabtaan lahay boora way xidhan tahay boorama waa lagu ciyaarayaa boorama nimanka maamulka haysta gobolka awdal waxaan umaleeyaa rubeed kale u jeedaane lacagtan qadaraaska ay ku qaadanayaan kolbay lacagta ciidda ku soo rogayaan kolbay cunayaan ee mashruuca kolbay ku fulinayaan ciiddii dad baa qaaday leeyihiin ay soo kordhinayaan waxaan u sheegayaa maamulka boorama haysta hayse casilaan baa leh anigu saan kuma shaqaynayaan xilka si degdeg isaga casilaan aniga waa maxay ganacsatada maxay ahdaane yaree ku ganacsata waddadan waddadani si aad iyo aad bay noo saamaysay maalinka berka ninka waddadan laba sano ayaabay socotaa labada sano sidoo kale baa mashruuc baa la soo qaataa markaa bay dhawaan sameynayaan kobi ciid bay nagaga rogaan kadibna waxba sameeyaan waxaasoo ka dhan waxa ka dambeeya waa maayirka intanuu yidhi meel dhowtoo sameynayaa waddadan ayuu ciid ku rogay ciidii markuu rogadana ganacsigii iminka gabdhan ku ganacsanayna bannaanka ku ganacsanayna ganacsatada bannaanka ku ganacsataanahay marka iminka waddadan lama sameynayo muddo waxay taalaa iminka lagu qadaro meel ahaa bil bay iminka ciidan dama taalaa marka ma sameynayaan waxaana ka dambeeya waa maamulka gobolka maayirka iyo bara saabka kulley shaqadoodii way gabeen moogta shaqadoodii bay gabeen waxaana shaqadii waxay ahayd dowladda hoose ahayd ee maayirkiiyo maayirka ahayd marka aad iyo aad bay ganacsiga loo saamaysay waddadan waxuu samaynayna ma jirto waddadii iyo hantidii dadweynaha cashuurkii naga gurayeen cashuur ma garanayan dadkii meel nama dejinayaan iyo nama dejinayan haddana lacagtii meeshan mashruucii lacagtii oy nusadeen iyo acmay waxaasna ahaa maayirka u yahay in xukuumadda in iminka jirta weeyaan lacagta markaa waxaa cunay lacagtii dariiq lagu talagayay mashruuc lagu soo qaatay waxaa lunsaday maayirka marka waddadan waxay waddadii halbowlaha bay ahayd halkan ilaa iyo waxa isku xidha waddadii jarka iyo suxli sida axmed guri waana waddada ugu ballaadhan dadka ugu ballaadhan ku ganacsadaan ayaa masaakiinta ku ganacsadaan sirimadda haddayna waxba loo sameynin waa inay sidii hore ku celiyaan ciidda nooga qaadaan waa inay ciidda naga qaadeen waxba noogu sameyn weyaan waayo sidoodii hore noogu soo celiyaan waddadani waddadan saameyn weyn bay ku leedahay shicibkii isku socodkii gaadiidkii wixii oo dhan ba waxay ku leedahay dhibaato weyn bay ku haysaa oo halkani waxaa ku jumaysay dumarkii imika halkani aroor kasti sarimadda usoo adeegayay marka ciiddii lagu shubay ee jagac lagu shubay waddadii maalin kastoo ku kufaaro ku silbadaan oo qaar baa ku jaba waxaa mas-uuliyaddaasoo dhanna dembigaasoo dhan waxuu ku socdaa maxay dhanay waa maamulka gobolka weyaan maalin kasta ciiddii waddadii hameri lahayn dumarkii dumar hooyooyina waaweyn baa jira oo maanta waddada ka soo adeegta maadaama hayd waddadii halbowliha ee magaalada boorama maalin kasta dad baa wax ku noqda oo ku dhibaatooga oo hooyaalkaa socota maanta jagacaas markay la silbato jagacaas ugula silbato waddadaasay dhagaxantaasi ee waxay ku dhibba ka soo gaadhay ku jaba marka waxaan leeyahay maayirka gobolka xukuumadda gobolka awdal waxaan leeyahay farin ugu dirayaa inay sidaa wax ka bedeleen maadaama ay tahay taas gobolkii ahay ciidda dhibaato weyn ku haysa dadkii shacabkii gaadiidkii isku socodkii wixii oo dhan bay xanigta haddayna xukuumaddan waxba qaban karaynin yaadana xukuumaddani waxhantid lunsadeen shacabkii waxaan ummadda sidaa ka daayeen taasiyaan leeahay waxaana farinu dirayaa maayirka gobolka ka mas-uulka waxna waa shaqadiisii bahayd waddadan waxay socotaa laba sane socotaa ilaa 2007 ilaa 2008 waa toosi socotaa waxaan ahay nin muwaadin soomaaliland ah ku nool gobolka awdal gaar ahaan magaalo madaxda labaad ee boorama waxaan u sheegayaa dadweynaha ama adduunyada waxaan u sheegayaa waxaan fahmi lahay weli oo igu soo noqonaya riwaayad boorama ka dhex socota taasoo ah waddo kolkii roob la arko un ciidda lagu soo gurayo markuu daadku qaado haddanay dadku qayliyaan lacagtii in lala soo urinayoona haddana la leeyahay uun ma taqaanaa magaaladii waxa weeyaan waddan u samaynaynaa lacagteediina malaha de kalluunka u cidayaan u malaynayaa kolka waxaan dadka ka codsanaya waxaan ka codsanayaa dunweyne madaxweynaha sharafta leh inay waddadan dee maalinba khiyaaliga loo dhigayo inay maantadaa bilaabaan yaa waxa weeyaan dadkii siiga indhaha ka qaaday gawaadhidii bajaajii waa kuwaa iminka meel alla meel ay ma taqaanaa maraan ma hayaan dadweynihii way ku silbanayaan toban islaamood baa ku jabay waxa weeyaan
inay dawladdu saan wax noogu qabato ciidii kal hore taalay iyo imika taala hadhow kulku roob la arkana roobkuna u qaadayaa un kolka dadkan lacagta laga urinay lacagtooda xagee la geeyaa waxaan rabnaa hadaba in sidii ugu sharafta badnayd ee ugu dhaqsiya badnayd in dawladdu wax uga qabto muuse biixi waan ku salaamay waa inaad si degdeg ah dad ugu soo dirta muwaadin Soomaaliland aan 24 saacadood wax la'aanta dad baag meel alla meel ay kala degaan dadku gidaaradaasay tiifaan waddadii iyo wixii ay ka adeeganayeen caratuul baa laga dhigay berina looguma imanayo caradan mooyaan malaadays garogooyin baa dib u qaatay kolka waxaan codsanayaa inaad muwaadin Soomaaliland waxaan dadka muwaadiniinta u sheegaya meel kasta ay joogaan in ay ka soo qayb galaan oo degdeg waddada loo bilaabo waxaan ka hadlanaa waa arintan khuseysa waddadan suuqa Sirimada magaalada Boorama oo runtii noqotay wada carqalad weyn nagu haystay dhibaato gaara ganacsatada hal meeshan meheradaha ku leh iyo dadkii suuqa fadhiisanayay labadaba leey waddadan aan wax looga damcay garan maayo iyo dadkan councilkan degmada Boorama waxay ka damceen de garan maayo markii hore waxa la yiri waddada qandaraaskeegi waa la dhameeyay oo waa la cunay oo waa la dhameystirayaabay ahayd laakiin haddana waxba yimidayo waddadii lama dhameystirin waqtiga hore ay ku soo beegantay waxa ay waqti roobo baaweed oo meeshan dhowr jeer ciid ay qaaday waqtigan iminkana waxay ku soo beegeen waqti roobkii roobkiisii kale uu bilaabmay oo roobkii kale maalin dhoweed ee bilaabmay oo xoogaa ciidda dhinacyada hareeraha ka yar qaadqaaday dharkiini annagana caqabadba nagu taho isku socodkii gaadiidka iyo meheradaha iyo albaabada ay ka xidhay ayaa meeshii joogta marka waxaa ku codsanayaa meeshan degmada Boorama ee golaha deegaanka haddii sidan isi maahe annaguna waxaa nahay muwaadiniinta meesha ka ganacsanaysa cashuurannana waa bixinaa waad ogtoo cashuurtiina sida loo dalacay sanadkan waad cid walba war ka haysaa waa ka qeyliyini walde naga daaya sidanoo nima waaweyn baad siina wax isku fulo hoggaankiina iyo guddigiina iyo waxqabadkiina dee hallayna tuso maayarkuna daba inuu indho gaara ka yeesho meeshan oo uu si fiican wax uga qabtaa.